ديريو halkan maanta istiidiyoga waxa marti weyn oo afanaalad aan ku aad dalka Soomaaliya oo magaceega aad ugu wada taqaanaan maanta oo ugu ay wal baxday afanka hase yeeshee magaca ayaa beheed iyo hooyadeed u bixiyeen oo ah Faadmo Cabdullaahi Kaahin bal qadar ogeysi bal magacan maanta sida uu kugu baxay dadjuuti kugu baxay dadweynaha reer Jibuuti kaltuurad mahadsan tahay su'aasha aad weydiisayna horaa loogu baahnaa in la weydiiyo لكن هدي لهاي نسيت بضيع لكن أدمان تعبي ويتي شو عدل وضع المحسن هاي أنا جهوي ذي وحي بحصية بهاي فاضمة لكن ما عن بدوينها الصومالية أي فنك يجوا بحي بنع فنان أنت محمد أحمد كل أي أنا إيه بحي ما عن سقو شيء على السي سدي عن فنك كسر قلي يسدي عن مركا كويني marka faadmo oo magacan maan deeqmo waxa uu kugu baxay halkii ay ummada Soomaaliyeed dirbtay ay ka taabatay xag heesaha ha halkaan mu jirin de wax kale oo la taabtay jacaylka dhalinyarada aad u jacayl badnay annagu asan ka mid ahaa waqtiga faadmo fanka ku biirtay kobi lixdankii waqtiga dadaw intee la ekaad ama industir baad ahayd waan yara markaa ilaa نحية ثمان إلا تطبيع ثمانها فالما وجير كاغا او اه اسكو بدلين الى وقت غان حدي اضا هيد فنان صومالية او هيس جرتي بل هيسا حاغا وحي افر بدين يهين كوة جعيلكا محاك هو اكبري لنا عجعيلكا ينا دولي حد تنا عجعيلكا وحي وار وان ايبوك اللي في عانيقا عادي السيادة وحا استعل وان شعل هاي عانو وان شعل بدنا هاي labada qof ee ilaahay way si caashaqsiin ama hays qabaan ama si kala badahay si jiclaadaan waan jecelahay in dadku isooda jiclaadaan waan jecelahay in ay adduunyo dhamaan isooda caashaqdo isooda jiclaato waan jecelahay waayo anigu ba ismooda oo kale dadko dhan way isnaceb ma jecli fadlan hadda bal jacaylka adduunyada inta aad soo nooleyd maxaa kugu farxad badan ayaanti jacaylka la kulantay haddaad saa u jacayl badan tahay ayaantii aan u jacaylka badnaa waxay ahayd ayaantii aan fanka galay ee aan ku soo dhawaaday fanka inaan ka heeso oon anigu isdhegaysto oon anigu isdaawado oon anigu ismaqlo ayaa farxad weyn ahayd waayo kumaan soo gelin lacag iyo shaqo u doono iyo ka shaqayso laakiin sidii quruxda badnayd ee aan ugu soo dhawaaday ee aan lacag iyo waxaa ku soo gelina jacayl fan isoo jiitay ii geeyey ayaa iigu farxad badnay jacaylkaasaa jacayl iigu weynaa waa tahay faadmo heesahaad ku qaadid fanaaniinta kale kuma qaadi karaan ama xadhigga halkaad heesahaad ka qaadid laguma gaarsiin karo ee arrintaasi bal ka waran waxa kaltoon aad bad mahadsantay kaltoon waxa weeyaan codkaygu bedelaad ma leh waanan isbedbedelin waxaan lahayn dadkan maaragtay ama a ama u ama e ku dardara sidii ilaa habeenkii aan fanka soo galay ayaan weli ku taagnahay manahi dadka isbedbedela se waxaan u malaynayaa inay xadhiggii la garan laayihiin dee in badan kala qaada way jirtaay xadhiggaygii bay garan laayihiin iyo dee mooyii inay xaq dhowriyaan kala garan may laakiin aad la iyo lama qaado dadka talasa heesaa way kala qaadqaadaan falo bilo dareenka jacaylkaadiga kugu weynaaba ayaa lagu gaarsiin kari laayaha malay umale kaltood kaasina way dhici kartaa waa tahay maandeeqay ma filaysaa in mustaqbalka aad halkaa ka sii wadid fanka aad ku jirtid anigu ilaa aan xabaasha gelayo fanka meel kalean u dhaafi karaya ma jiro intaa aan noolahay waayo shaqo kalaabana noqoninte jacayl baa i geliye jacaylkiina weli waan kaga baxayaa naftaha iga baxdo waad mahadsantahay faadumoy heesaha jacaylka kugu aqoonaya bal dhinaca halganka soomaaliyeed maxaad kaga biirtay ama heesahaad ku qaaday maxay ka mid ahaa waxa weeyaan heeso badan oo calankaabaan qaaday anigu dhulka iyo calanka iyo waxaas maan ku qaadi jiray miyihi qoloy maan qaadin heesahan maaragtay gubaabada ahee kale laakiin calanka amaan ammaantiisa iyo dhulka waddanka intaasu mana ammaan jiray oo layi dhiibi jiray maalifiintu ii dhiibi jireen waa maalintaynu calanka taagnay waa maalintaynu sheeye tuuray dadad badanoo caynkaas hoo aan ku qaadi baa jirta
كل يوم جبرني هم تنا أول حنانة وإما كذا حتى عن حيو وعن تتقنى هنا لكن سكلا وعن حيا فناني ماذا هذا وما ذلك الصومالي أو كل يجيك كمال سدي بهذا يا ذو بحثي ما ذلك الصومالي أو كل يجيك كمال ما وطن كان الصومالي ودمه طوان مرة جمهورية دا شبوتين عاوة شوغا حتى عاوضا ندح شوغا هاو قدن بيسو لكن الدنيا بحنا ملينا يا أمد ولدي هان نجيسا ومسوية دبان قطقنا إنا إن بغن مرة قوم كهيسي وحسي ما هدوين عاوة يا دقو جمهورية دي شبوتين دحوية دي يقو ورايسان يا تلك يجي اللواب ولا لها يجي اللواب إنو isu caasimaadka qabnay ee aanu ka filaynay sidaa ay maanta noqoteen annagoo qaxunti galay annaga oo aad dalkayga u baabay sida wanaagsan ay nuu soo dhaweeyeen sida wanaagsan ay noola halgameen sida wanaagsan ay dadkayga u xaq dhowreen iyaga oo naftayadii labaad ah iyo naftayadii iyo jiirkayagiiba ah ayaanu ilaahay ugu mahadnaqaynaa iyagana mahadii labaad aan siinayna fadlan haddaba ma ku tala jirtaa heesaha ku saabsan xaaladda in ka tagay dalka Soomaaliya inaad ku qaadid haddii ay aan ka gaarsiin karo waxaan jeclayaa inaan munaasabadda Jabuuti ka qayb galo wadankaasi ku luqaysid aan halkaas ka qaado hees oo munaasabadda ka qaado waan jeclahay